fanaanada Faruun Ahmed Sahal Birimo oo taageerayaal fara badan ku leh gudaha Koonfur Afrika ayaa waxa caawa ii ayaanay u yeelanay inaynu kula kulanno hotel ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Faruun ayaa caawa shaaca ka qaadi doonta showgeeda iyo maalinta ay qabanayso. Horta ugu horreyntii Ilaahay ayaa mahad iska leh magaalada, waa nabad imaaday, Ilaahay nabad baa lagu keenay. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta daawanaysa meel kasta ay adduunka ku joogaan, gaar ahaan taageerayaasheeda. Waxaan idin ogeysiinayaa inaan joogo waqtigan xaadirka aan ku suganahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Waxaanan show ka dhigayaa 14 bisha hadduu Ilaahay idmo oo habeen dambe ah oo Valentine's Day-ga maalinta jacaylka. Halkaas ayaan maanta ballankeen unoo yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa hadduu Ilaahay idmo nafta baaqi iga dhigo inaan gaari doono dalka aan ku noolahay South Africa, magaalooyinkiisa kaletee waaweyn sida maaragtay Cape Town. Halbaan hadal kuma jiro. Insha allah iyadana waa gaari doona ugu soo horeysa magaalada kale kusoo xigta ah, iyo waqtiga iyo meelihii kaleeto maaragtay Ilaahay intasaan gadaal aan kasoo sheegi doono. Waxaan leeyahay fanskiiga waa noo Valentine's Day-ga ha maqnaanina heesayga ugu horreeyey, kuwayga ugu dambeeyey oo dhan jacayl daadis siiba jacayl apapina sad iga farafalasee ku dhahee waa noo 14 February. Yaa laga dareemin? Faruun Ahmed Sahal Birimo ayaa waxay sidoo kale taageerayaasheeda u ballan qaadaysaa heesaha cusub iyo kuwii hore iyo kuwii dhexe. Qudhaydu waxaan aad uga helaa nuxurkaaga iga guur iyo weliba garka iyo naftayda ku gama sidaa doonta ugu galgalo. Xaalku habeen dambe ayaa la wada raaxaysan doonaa. Haddaba isweydiintu waxay tahay goorma, meeqa iyo weliba waa kan gudoomiyaha qabanqaabada xaflada Faruun Ahmed Sahal Birimo kafi oo warbaahinta u sharaxay. Alxamdulillaah, horta barnaamijkeenu inta badan waa noo soo gabagaboobay. Waxaan sugnaa waa habeen dambe iyo bliska aan ku qabanayno Johannesburg. Waxaan dhahayaa bliska aan ku qabanayno waa Mayfe Shoprite-ka. Waan garanaysiin meesha ku taala Mayfe kasoo horjeedka Shoprite-ka hoolka ku yaala. Qiimuhuna waa 200 oo wax badan ma aha. Shacabku waan jecelnay, waana soo dhaweynaynaa insha allah. Lacagtuna waxaad moodin aad bay u yartaa, waa 200 oo kasoo horjeedka Shoprite-ka. Hoolka kasoo horjeeda Shoprite-ka. Shoprite-ka Mayfe yaa wayahay dadka inta badan sugaantideed ka boga doona soo ma? Sax, si badan insha allah. Madadaala badan iyo ballan qaadwaad aragteen. Madadaalada insha allah caawa habeen dambe waa ilaa fiidka dhexe. Waqti badan aan isla qaadanayna Faruun Ahmed Sahal Birimo. Waqtigu xilligaas uu noqonayaa. Wayahay gudoomiyaha qabanqaabada xaflada Faruun Ahmed Sahal Birimo ayuu kaasi ahaa dawdayaal. Faruun baan kulaabanaya. Waxaan leeyahay dhammaan fanaaniinta ku nool South Africa oo dhan waxaan ogeysiinayaa gaar ahaan Johannesburg, showgeyga waxay ka yihiin more than welcome. Ayay ka yihiin fanaan alle, fanaan yar iyo fanaan weyn iyo mid dhexe iyo mid hore usoo jira. Waxaan leeyahay soo dhawaada ayaan leeyahay walaalayaal gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Dhammaantiin telefoonadana ma haysto, maarka idinlama soo xiriiri kara, haba meelaan idin soo maran malaha, maarka adinku sidoo kaleto. Laakiin waxaan idin leeyahay dhammaantiin showgeyga Faruun Ahmed Sahal welcome ayaa ka tiin, waan jeclahay in soo dhawaada. Dhalinyarada barnaamijka ay qabanqaabinaysa anoo magacyada halka kusoo koobi karin dhammaantood, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Bahda saxaafada oo hadda iga duubaysa dhammaan iyagana sidoo kale waad mahadsantiin baan leeyahay 100%. Sidoo kale Faruun waxaa qatka ku jirta Xamdi Maxamed Kadiye Nairobi, aad ay ku salaamaysaa. Xamdi, aad baan kuu salaamayaa walaal macaa, waa ku jecelahay. Waxaan ku leeyahay I love you so much, see you soon my sister. Faruun waa wariyasha adduunka meel kasta ka joogan way salaamayeen, iyo fanaaniinta Soomaaliyeed yar iyo weyn meesha adduunka joogan. Faruun Ahmed Sahal Birimo waxay ahayd fanaanad keliya ee saq dhexe oo habeenimo ku dhawaad 200 ay kusoo dhaweeyeen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Habeen dambe maalinta jacaylka labiska gududan iyo weliba gudoomiyaha saaxiibkay kaafi oo caddeeyey in qiimaha lagu galayo ay tahay 200 oo ran, xaruntuna waa kasoo horjeedka hoolka ku yaala Shoprite-ka. Dhammaan reer Facebook waan isaga boga doonaa habeen dambe. Waxaan idin ballan qaadayaa bahda wiilo fanaaniinta sanadka iyo guudahaanba beejajka kala duwan ee live-ka looga daawanayo inaan habeen dambe idin ballan qaadayo showgeeda oo dhammaystir wanaagsantiin.